حقيها حزب عدالة دريال كيوعد قبل كأوضى الحسن عبد الكريم ميعاد ومانتا كل كلنا حفيز كحزب يوعد كل يهاي مجال دا بورا ما حرون تقبل كأوضى أي وحى وجواب ذا كبح يا هذا الدواء كصويري مسؤولين تحزب ودني قبل كأوضى إسقونا دليل كلا دوان تشوق توري قدوميها حزب ودني قبل كأوضى أي وحى وشجعي قدوميها حزب ودني قبل كأوضى عبد الكريم موسى مال أي وحى حالة تيفيق kaga hadlay iyo maalin hore uu dhaleecay noo soo jeediyay oo xisbiga hadii jeer ha gardaamayn weyn ku haya inuu ucid weeraro waxaan leeyahay horta ucid ma aha kulmiye ucid wax weyn waa xisbiga qaran ee Soomaaliland ugu daada weyn xisbiyada maanta jira waxaan leeyahay horta ucid baro gudoomiyaha waxaan leeyahay labada xisbi kulmiye wadani waxay noqdeen xisbiyadii Soomaaliland maanta doorashadii dhacday dalka boobay Soomaaliland waxa uu baahan tahay in qaranka la wada dhiso in qaranka gacanta la wada qabto ee uma baahna in nin uu ka dhigo kurka ka jaro gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka wadal waxaan leeyahay xisbiga dhex joogta sifadiisu bad tahay xisbiga wadani wuxuu gudoomiyisa ka bilaawdaa maal buu ka bilaawdaa wuxuuna ku dhamaadaa isaga ayuu ku dhamaadaa waxa adiguna waxaad caadeysatay inaad kolba xisbi iska dhaleecayso horta ucid ma aha kulmiye siqir ucid waxaa lagu yaqaanaa xisbiga qaranimada Soomaaliland badbaadiya maalintay adag tahay baasha tiirida ka saara waxaan leeyahay hadaan aad saw aqoon maantaan ku baraynaa ucid bari dhawayd waxa dhacday in xisbiyada ucid kulmiye wadani la qiimeeyay xisbiga ucid qiimeyntii koowaad number 1 anaga ku soo baxnay ana waxaan u haystaa in xisbiga ucidun inuu gobolka wadal xisbiga ka furay xisbiga wadani meel ku yaalay ma naqaano ka kulmiyeen albaabkiisa 24 hours xiranba xisbiga ucidna waa aragtaan habeen dhawayd waxaan arkay xisbiga wadani xisbiga kulmiye xogheyisa gobolka wadal isagoo dhaleecay noo soo jeedin leh xafiiska xisbiga ucid baa xiran xafiiska xisbiga ucid waa kaan ka dhaxalayo waa kaan dhex joogno dhanka kale xoghaye xasan cabdikariin miicaad ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamay deegaanada xeelafuun ee gobolkaasi sanaag isagoo ugu baaqay inay qaataan nabada marka labaad waxaan baaq u dirayaa walaalaha xeelafuun shaqaaqadii ka dhaxdhalatay walaalaha isku hooyada isku habarta ah isku dadka muslimka ah ayaa waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa waxaan leeyahay maanta Soomaaliland gurmadkii ugu cuslaaba idin yimiday sheekhdi haday tahay haday dhaqankii tahay haday siyaasiyintii tahay haday tahay dhalinyartii haday aqoonyahankii tahay maanta waxaan leeyahay walaalayaal baaqa qaata nabadda ah ee walaalihiin idin wadaan gartuna ninna way ka qoslisaa ninna isagoo ooyu meesha ka taga waxaan leeyahay isagoo oo iyo meesha ka tegaya ee garta laga helo walaal waxaad ku qanacdaa kitaabka Ilaahay xalay lagu dhaariyay.